كلنتي وناكسن داود يلا هلكن وادو حورك باهين تغدا بدأ وجوه وين حيل لجان إذن كوجس وجد بدون وح غيبك تبوتو ورجع لصوص صدر تي سومالي لان يحال إيرادين يسمال عمر جل حل حالة دايكو عكرناتي يقرن كو قادة لا بدك دجا ومركل الجوس وافشر يسكو دايك ودجا لكو جلين يسومالي لان مدعنا تبوتي وركي جدا بيدنا عيدا نقركود جارين هرجيسي يوجد هذا سعداء الكوديان وهلكن إذن كوجس وجد بدون نقد بدك لو وح غيبك arin lama filaan oo ku soo kortay keeska xilliban abeeb iyo xillibanada golaha wakiilada oo ballanti kaga baxay qaar kood madaxweyne biixi hadaba goormay dhici doonta xeelka xayuubinta ama in xasaanada laga qaado mudanahan iyo wararkii ugu dambeeyay xubnihii ugu sareeyay sirdoonka Itoobiya oo lagu dhaxarkay magaalada Muqdisho iyo fadeexad culus oo ay dhaxday ka istaagtay dawladda Muqdisho hadaba maxay tahay sababta dhinacyadan u suurtageliyay inay Muqdisho yimaadaan iyadoo xisad culus labada dal ay ka dhaxayso oo diyaar garooba qodobada iyo kuwa kale goortan waxay qayb ka noqonayaan baahinteena soo noqod wanaagsan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan qodobada aad daawateen iyo kuwa kale inuu gudagalna ku birbagan YouTube saaxiibada nagu xiran qayb ka noqo si aad u hesho warar warbixin iyo dhacdooyinka qusaya arrimaha Soomaalida iyo caalamka Soomaaliland yagay kale aynu caalaba halkan ku warino aan ku bilowno Soomaaliland ayaa markala la xaqiijiyay in qaarkood madaxda ka tirsan ay qaabileen wafdu madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelo u soo diray qaranka si uu dhaxdhaxaadin u bilaabaan ka dibxiisada culus ee labada garab ka dhex qaraxday. Dawladda Jabuuti oo xilliga danteeda gaarka gobolka ka fiirsanaysa ayaa markala u tafaxayday tababinta heshiiskii Soomaaliland iyo Itoobiya oo dhankeedu ay ku andacoonayso inuu qatar ku yahay gobolka balse iyada ayaa danaheeda gaarka ka fiirsanayso. Manajerta aragti Soomaaliyeed oo xilliga Ismaaciil Cumar Geelo Itoobiya kaga hortagaya heshiis uu la gali karo Soomaaliland. madaba boqol iyo labaatan ka milyan in ka badan Itoobiyaanka ay badaha Jabuuti xilligan yihiin halka ay ku tirsan yihiin ila xogogaal ayaa xaqiijiyay xubno ka tirsan golaha wasiirada xildhibaanada waddanka Jabuuti inay gaareen deegaanada Soomaaliland iyagoo ku wajahan magaalada Hargeysa si ay ula kulmaan madaxda qaranka iyo qaybahooda kala duwan ajadaha dhinacyadan u socdaan ayaa xiisadda labada dal in halkii ugu sarreysa gaarta dib loo dhiga ama la qaboojiyo wadahadal ay isugu yimaadaan hoggaanka sare oo hadalla kulal hawada isku mariyay iyo inay qaadayaan tallaabooyin mudnaanta kale xilligan oo qatar warko Jabuuti waxay xilligan isku dayaysaa abaabul nabadgelyo darre inay ka sameeyso gobolka u dal iyadoo u tafaxaydanayso nabadda iyo xasiloonida ka jirta deegaanadaas in la baabiiyo si danaheeda gaarka xilligan ay kaar uga dhigato Ismaaciil Cumar Geelo ayaa abaabulaya jamhada hubaysan kooxa dagaalamo iyo ciidamada gudaha Soomaaliland uu geliyo si ay u hor istaagaan heshiiska Soomaaliland iyo Itoobiya sida xogta ay tilmaamayso arrintan ayaa Geelo uu soo weysay qaranka ayaana qaaday tallaabooyin degdeg ah Soomaaliland waxay caasimadii ugu sareysay u direen mucaaradka Jabuuti oo saldhig la ah kuwaas oo haatan kadib ka dagaalami doona gudaha Soomaaliland mid military iyo siyaasadeed kuna wajahayo madaxweynaha fadhiidka ee waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelo oo muddo ka badan 20 iyo dhowr sano hoggaanka dalkaasi hayo Geelo oo xilligan arkay in qatar weyn ka soo wajahi karta Soomaaliland dagaalka uu galay siyaasadeed iyo militaryna uu ku jabayo ayaa qaatay go'aan xilligan xubno sare oo ka tirsan saraakiisha ciidamadiisa sirdoonka xildhibaanada wasiirada ugu diray magaalada Hargeysa si kulan loo qaateen madaxweyne Biixi loona raadiyo xal nabadeed oo looga bixi karo isaga adag Soomaaliland ayaa sheegtay in aysan jirin xilligan waawan ay ka galeysay ilaalinta madaxbannaanideeda iyo gaaritaanka yoolalkeeda ku aadan helitaanka ixtiraaf buuxa caalamka ah sida daraaddeed isku dayada qorshaha Jabuuti ay yihiin kuwa baalmarsa dhammaan bashruucda caalamiga ah ee daris wanaag iyo walaalnimo sidaasna ay Soomaaliland dhankeeda qaadi doonta tallaabooyinka ku habboon ee jawaab celin u noqonaya isku dayga xilligan xukuumadda waddanka Jabuuti ay isku dayaysay inay Soomaaliland ku baabiiso ila xogogaal ayaa xaqiijiyay xubnahan in ay marka ugu horeysa kulamo la qaadan doonaan gudoomiyasha golaha wakiilada iyo guurtiga Soomaaliland waxay intaasi ka dambeeyaan cusanayaan kulanka madaxweyne Biixi si ay ula wadaagaan fariin ay ka sidaan hogaamiyaha dalka Jabuuti oo suurtagal ay u noqonaysay wadana waayey mashruucii aha awdal isteed ayaanu dhisayna maadaaba kooxaha hubaysan oo abaabulkooda waday qaybii dhexe wararkan ayaa la socotay markana xilibanada golaha Soomaaliland ee wakiilada ayaa kulan aan caadi ahayn oo ay ku yeesheen magaalada Hargeysa ujeedkiisuna waa maamuska xayuubinta xildhibaan maxamed abiib yuusuf jaamac waa dacwad culus oo ay ka soo gudbisay xeer ilaalinta soomaaliland maanta dhacay kiiska maxamed abiib ayaa ka soo kordhay arrin aan la filanayn kadib markii jeedinta xeer ilaaliyaha guud oo ka hor yimid guddiga joogtada ee golaha wakiilada warbixin la wadaaga xildhibaanada ayaa sidoo kale la dusiyay warbaahinta ayaa lagu sheeciyay go'aanka guddiga waxaana lagu sheegay in soo jeedinta xeer ilaaliyaha uu ku aadan maamuska xayuubinta maxamed abiib ay tahay mid sharci darro ah hadaba guddiga iyadoo ka duuleysa asbaabaha ay kor ku xusan waxay wakiilada waxa qeyjiyeen soo jeedinta xeer ilaaliyaha guud ee maamuska xayuubinta mudane maxamed abiib yuusuf jaamac inay tahay mid sharci darro ah isla markaana aan ka hor imaanayo mas-uuliyadda xilgudasho
mudanayaashu kuna tilmaameen tasuur iyo xusoosaadka golaha wakiilada ee xeerkiisu yahay LR 01221 lagu yiri go'aan ka soo baxay guddiga golaha wakiilada Soomaaliland guddiga ayaa sidoo kale xubnaha golaha wakiilada ugu baaqay in ay ka dhidhiyaan arintan isla markaana ay cod ku diidan joojinta xeerlaaliyaha gud sidoo kale mudanayaasha ayaa golaha waxay u soo jeediyeen in ay lagu raacsan yahay isla markaana cod ay ku diidan soo jeedinta xeerlaaliyaha gud iyadoo la baabiyay kiiski maxamed abib intaas ka dib gudoomiyaha golaha wakiilada iyo siin xaaji maxamed xiir farator ayaa soo xiray kalfadhigan caadiga ahayn ee golaha xuna go'aan laga gaadhay dacwadii xiliban maxamed abib kadib markii golaha uu buuxsamay waayay koram la'aan waxaana lagu ballamay in doodu ay halkeedaas ka sii socoto ilaa inta jid loo bixinayo xiliban abib haatan waxa uu ku sugan yahay magaalada boorama isagoo sheegay in xeer ilaalinta kiiska ay ku soo edeysay ay tahay mid ay ka dambeyso xukuumadda madaxweyne biixi oo si ba'an ay isku hayaan xilibaanka ayaana waxaa horey u tagay dalka jabuuti dabayaaqadii bishii may ee sanadkan wuxuuna safarkaas xaqiijiyay maalmo ka hor markii uu warbaahinta ka hadlay isagoo sheegay in baasaboor jabuuti uu ka soo qaatay dalkaas balse aysan jirin madax kale oo soomaaliyeed iyo xubno quseeya arrimaha gobolka xiisadda awdal abaabulka jabuuti inuu kala hadlay madaxweyne biixi xilibaana dhaqaale dheeraada kaga qaatay kiiskan ayaa la xaqiijinayay ballanti kaga bixin una gooyaan kalfadhiga baarlamaanka qaarkoodna ay si cad u diideen sheegeenna in guddoomiyaha wajihi doono xilka qaadis haduu arrinta kiiska maxamed abiib faraha kala bixi diido guddoomiye ku-xigeenka labaad xaamud ayaa dhankiisa wada ololaha kala diridda xildhibaanada iyo inaan fadhiyada la buuxin si xaaladda meel xasaasi aysan u gaarin ugu dambayntiina sirdoonkii ugu sarreeyay etoobiya ayaa gudaha u galay magaalada muqdisho xildhibaan bashiir caabdi ameerika oo ka mid a mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya ayaa shaaciyay xoog xasaasiya ay ku aadan saraakiil sare oo ka tirsan sirdoonka etoobiya kuwaas oo si qarsoodiya ku tega magaalada muqdisho xilibaanka oo ka hadlaya kulankii baarlamaanka ayaa sheegay in dhowaan xerada xalane gudaheeda uu ku arkay ninkii ugu sarreeyay sirdoonka etoobiya isagoo tilmaamay inuu dhex lugeynayo gudaha xeradaas oo ay degan yihiin ajaanib badan bashiir ameerika horey usoo noqday taliyaha ciidanka booliiska soomaaliya ayaa shaaciyay ninkan uu horey u yaqiinay isla markaana uu la kulmay xilligi uu taliyaha ahaa waxaan xog idinka siinayaa maalin dhoweed aniga oo ku dhex lugeynaya xerada xalane waxaan arkay ninkii ugu sarreeyay muqaadaraadka etoobiya oo horey u arkay markii aan taliyaha ahaa sidoo kale waxay intaasi ku daray xalane waxa dhex wareega isagu oo keligiis ah oo dad ayaa daba socday waxa uu ku sii daray arrintan waxay muujinaysaa mid laga leeyahay haddana aada u weyn isla markaana la doonayay in soomaaliya ay sii joogaan shisheeyaha ayna farageliyaan arrimaha gudaheeda waxaa keenaya inay ciidamada admis ku jirno ilaa admis ay sii joogta ama amisom waa in aan isaga yarayna guud ahaanba si degdegana goobaha muhiimka gacantooda ugu jira laga bixiyo ayuu xildhibaanku ku duuday hadalkan xasaasiga ayaa imaanaya iyadoo haatan dowladda soomaaliya etoobiya ay ka dhexaysa xiisad ka dhalatay heshiiskii badda taas oo sababtay in uu xiriirka labada dhinac u xumaado waxaana xogaha uu bixiyay xildhibaankan ay tahay mid walaaceeda leh maadaama ay halis ku tahay in dal haatan ay saysaan sirdoonkeeda gudaha waddankaagu uu joogo taas oo fadeexad culus oo dowladda xaasan sheekh maxamuud siyaasad xumo ku ah kurinta akhbaaraadka xilligana waa naga intaa dib intaa u kulmi doono nabadgelyo.